xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa degmada Galcad ee gobolka Sanaag ku shaaciyay 9 musharax oo gole deegaaniya iyo musharaxa golaha baarlamaanka u matalaya xisbiga UCID ee gobolka Sanaag injineer Saciid Mire Faarax munaasabatan hanaankeeda dhicitaan si miiqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga UCID xildhibaano salaadiin madax dhaqameed waxgarad iyo siyaasiyiin waxaana hadaladiisa kala dambeeyay cuqaal siyaasiyiin aqoonyahan dhalinyaro iyo badi waxgaradka degmada Galcad oo dhamaantood nolosha ka sheegay inay si weyn u taageersan yihiin siyaasi musharax injineer Saciid Mire Faarax بلانتينو سومها سعيد ميرا فارح سو عدك سيمينو سو حسبك وعد بنين هنولا توعد هنولا توعد بلانتينو واقيري عدو قيسو هاتشابو وقوبل سناك بلانتينو وسناك marka waxa ku soo gabagabeynaya sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka aniga oo waxa soo dhaweynaya oo kale xildhibaan Saciid Mire Faarax halkaas ka helay maanta anigu kana waxa soo dhaweeyo haddana geliyay UCID oo waa garanaysaa giirada ku jira giirra ku jira ninkaasa wixii kaana geliyay aad baa u mahadsantihiin haddaan dhaafo waxaan anigu ninkii shaaciyay in geeli iga lumay oo iga kala raacay 3 ceel iga kala arooray ninkii sheegay geeliisi inuu 3 ceel oo mahwiya u kala arooray ninkaasanahay waa ka cudur daaranaya haddii la odhan doono odagu meel walba miyuu taagan yahay inta haddaan dhaafo waxaan halka kan aad iyo aad ula yaabanahay xusbigan UCID waa xusbi abwaana waa xusbi muuqda waxaan la yaabanahay waryaadhaheen waryaadha may maqlaysaan waxaan la yaabay xusbiga UCID saxab badana oo socoto badana socoto badana waa nimanka Saciid la baxay waa xusbiga Saciidina kala baxay xusbigu saxab badana oo socoto badana sidee bay u heleen oo waa ka erigaasuna waa ka waxaan leeyahay musharaxiinta halka kan uga soo qayb gashay degmada Galcad iyo gobolka Sanaag musharaxiinta golaha wakiilada wuxuuba waxa weeye waa dadkaygii waa dadkaan caaqilka u ahaa waxaan kaga baxayaa xusbiga UCID han guul iyo barwaaqo guul iyo gacan sare wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hogaamisa shuruucdeeda hogaamisa midaysa dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiilada raggii cilmiga lahaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo raggii guurtida ahaa baa la dooranayaa sidaa daraaddeed musharaxan maanta halkaynu xafladdiisa ku hayno dee kollay dadkan reer ceerigaabaa u badanoo way yaqaaniin waxtarkiisa dadkana waxaa lagu qiimaynayaa wixii uu soo qabtay nin waliba ninkana waa ninka soo qayb qaatay baan u malaynayaa sidaa og tihiin xagga diinto malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisay wuxuu ka soo qayb qaatay malcamadaha waxbarashada diiniga boqolaal buu soo dhisay wuxuu ka soo qayb qaatay agoomaha iyo danyarta ay Somalilandba meel la'aanay muddo badan baan qiinay waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo kudhiciisa lagu doortay kuna taagan waxaan filayaa insha Allah ta'ala inuu noqon doono kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca waana soo dhaweynaynaa sida ragga hore sheegay
degmada garadag uma sharaxna laakiin wuxuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag iyo deegaamadeeda oo dhan gobolka Sanaag cid kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay ugu kalsoon tahay ma aha nin maanta la isu sheegayo waxqabadkiisa kartidiisa hal doorkiisa iyo xildhibaankan maanta aynu wadno wax xildhibaan shirraban weeyaan xildhibaan shirraban weeye waa xildhibaan wuxuu qabanayo hore loo soo arkay oo wax badan soo qabtay maantana aynu filayno in uu wax badan qabto raggu dee iskuma jiro waxa weeyaan Soomaalida xulashada ka xun xulashada bini'aadamka waxa lagu qiimeeyaa qofku waxa uu soo qabtay iyo backgroundkiisa lagu qiimeeyaa laakiin inagu dee awr walba waynu soo cimaamadnaa marka waxaan leeyahay waxqabadkiisa horeynu u aragnay nin maaha hadda aynu doondoonayno siduu noqon doonaa aynu odhanayno oon baynu u leenahay wuxuu baraaga qoday wuxuu masaajidda dhisay iskuullo maatada uu waraabiyey haddana booyadu yaacayaan waxqabadkiisa horeynu u aragnay waxaan qabaa inuu intaa in ka badan gobolka u qaban doono waa nin gobolka meteli kara aynuna hubno inuu wax inoo qabanayo dhammaan reer Somalilandba ilaahay ha ku guuleeyo baan leeyahay xilkaa uu u soo cimaamatay ilaahay ha ku guuleeyo intaa waxaa ii raacdaa reer garadagow idinkoo isku duubanba sidaa maanta u soo camirteen ma ugu codaynaysaan ma soo saaraysaan Siciid iyo inamada kaleba iliyay oo aan u soo galay xisbiga u cidna mihi aan idin sheego xisbina mihi wax laga yaabaa qaar badan oo sharaxan oo Siciid iga xigeenay inay jiraan oo qabyaaladii ma keenin laakiin waxaan arkay oo aanan idin sheegayn Siciid oo qaniin li taariifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii haday tahay dhinaca diinta iyo dhinaca danyartaba nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara u yahay aan arkay inuu yahay Siciid nin dalka iyo dadka wax u qaban kara inaan isgarab taago oo aan maanta dhinaciisa soo taago ayaan go'aansaday oo aan hawl badan hadeerna diyaar u ahay siina wadi doonaa ilaa uu meesha ka tagayo insha Allah bidnaa alkariim أنا كهذا يا مقعيقة يا مقع مشرحين تا وجوه يا مشرح سعيد مرة فرح يا مشرحين تا كلا يقولها ديجان كبا وحان رنتي مرلباد يا مرصدحات با إذا كم هذا علينا كسوق يبقى لك ونعكسن يا سيدا ونعكسن نو سوق بشين عادي عاد ما إذا كم هذا علينا رنتي أنا كمان أنت وحان نوفرن إن هذا ما هاد نغنوه هذا الكيجا يوشدوي كيجا يا وحان هالكانوني بي إن شاء الله هدان هاي رجلك loogu tago gurtidu haga isagu gobonimiya sharaf kula xawaala tagi dhaga biciido dhadhamo dhankooda madaxda sarsare ee ka socday xisbiga wicid oo hadalka iska daba qaatay ayaa halkaasi ka sheegay inay aqbaleen musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga wicid u matalaysa degmada Garadag iyo musharaxa baarlamaanka u matalaya ee xisbiga wicid ee gobolka Sanaag injineer Siciid Mila Faarax tirsan ucud ka tirsan waxaan idin leenahay reer Garadag markii horena waxa ahaydeen ucud haddana way soo daba raacday aad baan idin mar labaad iyo mar saddexaad bay idinku hambalyeynaya abtanka Somaliland shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo aan isleenahay waxbuu ka bedeli doonaa ayuu Siciid ka mid yahay gunaanadkii madasha waxaa ka hadlay musharax injineer Siciid Mila Faarax oo si weyn uga mahadnaqay taageerayaasha ka soo qayb galay munaasabadda xafladani sheegayna inuu sinaan iyo cadaalad ku shaqayn doono haddii uu ku guuleysto kuraasta baarlamaanka rabaa inaan tilmaamo haddaan ku guuleysto kursigaan u ordayo waxaan rabaa inaan ku dhaqo sinaan iyo cadaalad waxaan ka shaqayn doonaa saraynta sharciga waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii marka runtii waxaan shaqaynayaa sidaa noo taageerteen inaad codka ii siisaan si aan u gudto himiladayda
runtii marar badan baynu shiri doonnaa marar badan baynu isu iman doonnaa marar badan baynu hadli doonnaa ujeeddada taallaa waxa weeye anigu waxaan u socdaa inaan ka shaqeeyo horumarka dalka iyo deegaanka xildhibaanka qaranka loo dhaariya qoys looma dhaariyo degmana looma dhaariyo laakiin ujeeddadana saaraniga iyo saaxiibada kale waxa weeye inaan u adeegno bulshada oo aan u adeegno dadkayga danyartaa oo aanu ka shaqayno horumarka dalka oo aanu ka shaqayno horumarka ummadda oo aanu ka shaqayno horumarka gobolka si aanu himilada u gaadhnana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Garadag iyo bulshaweynta reer gobolka Sanaag inay codkana siiyaan igu aaminaan ugu dambeyntii musharaxiintan ay socdaal lagu soo gaalabixiyay jidadka iyo sharaaciyada waaweyn ee degmada Garadag Cabdi Salaad Jaamac wararka telefishinka Sahan degmada Garadag